naftooda horayaasha wasaaradda caafimaadka ee xuduudaha jabuuti lowi caddo ayaa waxa wey waxaa loo keenay dhaawac gaadhaya ilaa afar qof nimankii oo markii hore kooma sii geli lahaa ama xaaladoodu aada u adag tahay ayaa waxaa u yimid oo loo dalbay alla dhulkii lama mari kare ee helicoptariska gurmad daawudi hadda barbarkayga waxaa fadhiyaa docor cabdiwahaab nukruumo oo ah madaxa fayo dhowrka iyo xiliiryaha cudurada faafa ee ka tallaaba xuduudaha doctr waranku soo dhweynaya saacadihii in wayaartay dalka jabuuti waaa kday roboob asaare geystay doctor marka la eego xadka ay leeyihiin somalilan iyo dowlada jabuuti gaar ahaana agas dhanka lawicado waxaa jira dad tiro dhowrah oo dhaawac rboobkaasi u geysteen oo shaqaalaha caafimaadka deegaankaasi ay daaweyeen bal dadkaasi iyo khasaaraha intee legbaa soo gaaday balfaahfaahin bulshada kudanador kasiibismilaahimaanaiim aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Yeah. t v-ga bariga africa inuu mar kastaba u jeedo ummada wax u taraya oo matalan caawo tanoo kale muhiim bay u tahay waxa weye markaaynu isdur taagno arinta sidaaynu ka warqabno waxa wey afar itankii saacadood ee iminka aynu ku jirnay jamhuuriyadda jabuuti oo xad aynu wada leenahay waxaa ka jiray daadad fara badan oo habeennimadii ilaa gelinka dambe soconayay runtii markaa waxa dhacay kala go oo daadadku waxay u badnaayeen ama buura ka soo rugmanayaan e, dhinaca u dhexeeya lawiicado iyo jabuuti markaa waxaa dhacay in ay kala go- ku dhacay dooxyadii jabuuti iyo u dhexeeyey lawiycado oo dhinaca soomaaliya somaliland iyo dhinaca kaleba ah kala go-a dhacaya wuxuu keenay matalan halkii ay socon lahaayeen daadadkaas waxay qaadeen dad fara badan bay qaadeen oo sida aan ka warqabno markii la isticmaali waayey metela-an balanceu socon waayey waxaa la isticmaalayaa haatan waxa weeye in helicoptarska cirka la adeegsado ayay noqonaysaa oo socdaed arkaysay markaa waxaana inaga dhexeeyey innagana sidii hore anku sheegay xuduudahoo dhan ama ha noqotay jabuuti xuduudda inla leenahay ama etoobiya waxay naga dhexeeya xidhiidrh iskaashi oo dhinac kastaba haddii dhinac kale wax soo gaadrhaan uuu gurmanayo markaa nasiib wanaag naftooda horeyaasha wasaaradda caafimaadka ee xuduudaha jabuuti lowyo caddo ayaa waxa wey waxa loo keenay dhaawac gaadrhaya ilaa afar qof shan bay ahayn laakiin qof iska caadi buu ahaa marka sababtaay halkan ugu keeneenna waxay ahayd matalan xaggii ay u gudbi lahaayeen jabuuti ayaa waxa weyan jabuuti ma socoto wax canbalaansa oo dhulkii baa kala go-an sidaa darteed ayaa dad dhaawacmay oo dhiigka da-ayo dee waxa weeyaan xuduud ma leh caafimaadka xuduud male markaan leenahay ayaa ahayd oo oo practical isku bedashay bay ahayd marka waxay noqotay in dhaawacii si deg deg a low yacaddo loo keeno waxa weeyaan afart waay way kala cuslaayeen laba aada u cuslaa oo qof baa jiray ay matalen halbowlayaasho kala go-een oo u baahnaa kaalmaadtai deg dega in la talo marka nasiib wanaag naftoodorayaasha caafimaadkae wasaaradda caafimaadka ayaa loo keenay u gurmaday daweeyey kadib nimankii oo markii hore kooma sii geli lahaa ama xaaladoodu aad u adag tahay ayaa waxaa u yimid oo loo dalbay dhulkii lama mari kare ee helicoptriska gurmadka oo dul meeraysanaya ilaa galabta w kbmaantao dhan xadka jabuuti ama goobahan ay ka fataheen ee fataadu ka taagnmarka sidaasa badbaadadaas u dhacday labadaa qof waxaa loo qaaday markaa jabuuti labadii qof iska caadi weyn o saddex nin iyo gabadh marka nin iyo gabadh ayaa iminka jooga oo si fudud uxoog yihiin laakiin labadii kale saasaa ilaahay walaal ugu sahlay oo ay u heleen naftood horayaasha runtii loo odhan karo o adalkaysi xilliga a iyo guusha weynay ka soo gaadheen inay naf badbaadiyaan ayaa muhiima maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo